Para parte do nosso campeonato. Qaraxan ayaa ahaa mid loo adeegsaday gaari xamuul ah oo laga soo buuxiyo waxyaabaha qarxa. Waxa uu ka dhacay isgooyska X Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Xilliga uu qaraxan dhacayay ayaa waxa uu isgooysku ahaa mid mashquul badan uu ka jiray. Wadadan waxaa isticmaalayay dadweyne u socday shaqooyinkoodii ardayda wax ka baratay jaamacadaha dalka oo waqtigaasi ku rajaweynaa inay soo dhammaystaan ujeedkooda. Ilaa iyo hadda dadka ku geeriyooday qaraxan ayaa lagu qiyaasayaa ku dhawaad 60 ruux halka dhaawacyaduna ay ku dhow yihiin 90. Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dadkii qaraxan waxyeeladu ka soo gaartay u sameeyay gurmad daad gureyn ah iyagoo dhaawacyada la geynayay isbitaalada caasimadda. Abdullahi Maxamuud Cali oo kamid ah dadkii goob joogayaasha ahaa ayaa waxa uu shabeel ugu waramay waxyaabaha uu indhihiisa ku arkay kahor inta uu qaraxan dhicin sida uu ahaa isgooyskan. Waxa weeye waa soo kacay, wejigaan mayrtay, horey baan u soo dhaqaaqay. Waxaan rabay inaan meesha u doonto. Gabdhahaana shaaha ka cabbi jiray. Aan meeshaan marahayana wixii baa kacay. Maylinu ahaa wataas la sheegay. 70 qof baa anigu arko wax ka geeyay 70. Waa ka. Yataasna ma xisaabi karo. Waxa weeye haddeertaas meydi baa wixii yaala meel aan dhaweyn oo ku soo arkay anigu. Dad meyda go'i, macnaheedu qof go'i. aan waxaan ku soo arkay meel hal kilomitir iyo barno jirta iskooyskan waxa weeye bini aadam makhluuq ilaahay baa dhoobnaa wixii dhoobnaana waxba lagama arko waa dhamaaday waxa la wixii dhoobnaa wax yar baa ka oo ilaahay uu bixii si ku bixii dad waxaanu arnaa wax kale iska fur iska farfadhiyaan waxba gaarin aan waxaan ku gabaday meeshaas gabigaas oo kale ku gabaday kaas oo kale halkaas yaal ayaan ku gabaday halkan waa isgooyska X Control Afgooye ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Saakay saacada ka hor ayuu ka dhacay qarax ee loo adeegsaday gaari xamuul ah. Dadka ugu badan ee ku waxyeelobay qaraxan ayaa ah arday dhigata jaamacadaha dalka. Sidoo kale shacab badan ayaa halkan ku waxyeelobay oo ayagu ku ganacsanayay. Mas'uuliyiin ay ka mid yihiin gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa soo gaaray goobta uu qaraxa ka dhacay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo warbaahinta la hadlay ayaa yiri. Maanta oo ah maalin Sabti ah, ah dabayaaqada bisha December, waxaa ka dhacay X Control qarax weyn oo saaran lagu soo raray gaari xamuul ah. Qaraxaas, gaariga qaraxaas waday wuxuu isku qarxiyay isgoyska X Control Afgooye wuxuuna sababay dhimasho badan iyo dhaawac badan fara badan. Dhimashada tiro rasmi ah ilaa iyo hadda ma hayno. Dhaawacu waa 90 sida hadda ay noo sheegeen goob joogayaashii. Tirada dhimashada oo rasmigaana gadaal ayaan ka ogaan doonaa, laakiin ma yara. Dhimashadaas waxay u badnayd arday u socotay dugsiyadaha iyo jaamacadaha. Number weyn ama tiro badan oo ardayda ahi waxay ahaayeen jaamacadda Banaadir. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Allah u naxariisto dadkaas ku dhintay halkaas. Waxay ahaayeen dad aan waxba galabsan, shacab rayid ah intooda badan. Waxaa la laayay dadkaas dhagari qabayaasha ku soo duulay dalkeenna Soomaaliya ma aha markii ugu horreeyay oo ay qaraxa noocaas oo kale ah ay la beegsadeen. Mar kasta oo ay arkaan meel zaxmo ah ama bulshadu isugu badan tahay waxa ay ka caado dhigteen inay sidaas oo kale ay u laayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ka magan gelnay shartooda. Bulshada Soomaaliyeedna waan hubaa inay kala garteen cadowgooda iyo saaxiibkooda. Magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ayaa ahayd mid amnigeedu aad loo adkeeyay muddooyinkii ugu dambeeyayna uusan ka dhicin qarax noocan oo kale ah. Qaraxani ayaana bedelay jawigii iyo xasiloonidii nabadda ee ay dhowaan Muqdisho ku jirtay.
في عثمان عبد الله شبيلة تي في مقدشو.